shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa si weyn u soo dhaweeyay ansixinta dastuurka uu yeelanayo wadanka Soomaaliya 4 sano ee soo socda iyadoo shalay toona si rasmi ah loogu ansixiyay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya haddaba waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaana ka weydiinay ansixinta dastuurka cusub ee loo yeelay wadanka Soomaaliya bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore waxaan u mahadnaqaynaa telefishinka Universal وقبض بدن iyo hawlo ballaaran ka qabtay deegaankan shabakada qura ee deegaankan aan u hambalyeynay aad nolol shaqeynaysanaa hadii aan halka ka gudbo sida la socoto anba waxa la ansixiyay dastuurkii dawladda Soomaaliya iyadoo ku meel gaarkii laga baxay oo dawladda federaal loo baxay dastuurkaas oo ay ansixiyeen 825kii oo shalay xidhmay oo la afjaray oo la ansixiyay aad baan u soo dhaweynaynaa waanu hambalyeynaa hawlaha kale dawladda la gali doona haday baarlamaan tahay haday xukuumad tahay waa soo dhaweeyeen assalaamu alaykum marka hore horta waxaan aad u soo dhaweynaynaa telefishinkan Universal iyo sida uu bulshada uga qaadayo codka iyo barnaamijka uu adeegayo arrinta dastuurka waa arrin aad iyo aad Soomaaliya ugu baahnayd waa mid ay rabto meel ku gaarkii inay kaga baxdo dastuurkana for example waxyaabihii laga dhaliishan yahay abtiba ay man doonto loo qaadi doono mar buu mid buuxan noqon doona laakiin si looga baxo xilligan maanta in dadka Soomaaliyeed taageeraan anigana tayda Axmed Ahaan waan taageersanahay gudoomiyaha aqalka odayaasha Buuhoodlaanahay afkayga anigoo ku hadlaya kii odayaasha Buuhoodle anoo ku hadlaya si buuxdaan u taageersanahay dastuurka Soomaaliya haatan telefishinka Universal oo bariyahan Buuhoodle ka maqnaa marka hore aad baan u soo dhaweynaynaa telefishin Buuhoodle ma garanaysaa kaalinta ay ku lahayd inuu ka baxo ma ahayn marka waa soo dhaweynaynaa marka hore telefishinka Universal soo dhaweyntiisa waxa ka horeysa dawladda Soomaaliyeed talaabada ay gaadhay oo aanu soo dhaweynaynaa ka horeysa isagana waa soo dhaweynaynaa soo dhaw baan leenahay aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa warbaahinta gaar ahaan telefishinka Universal aad iyo aad baan idin mahadcelinayaa marka koowaad haddii aan ku horeeyo arrinkan dastuurka aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan gobolada waqooyi maanta waxaanu aaminsanahay in dawladda Soomaaliyeed oo dhaxa oo xaqa inaan la helay aad baan ugu faraxsanahay in Soomaaliya isku mid tahay dastuurkana waxaanu aaminsanahay ba systemka ugu saxsanaa baa loo qaaday aftida aad baad noo mahadsantihiin anigoo Kaysa Maxamed Xaaji Cali waxaan u mahadnaqayaa telefishinka iyo shaqaalihiisa oo dhan mahadnaq kadib maanta waxa farxad weyn oo aad iyo aad u ballaaran noo ah inay noqoto maalintii koowaad ee la ansixiyay dastuurkii Soomaaliya ku dhaqmi lahayd 20 sano kadib kaasoo meesha ka saaraya kala qoqobnaantii iyo kala xilnaantii dadka Soomaaliyeed qabiilkii iyo balaayada dusha iska huwanaa marka waanu faraxsanahay waanu soo dhaweynaynaa arinta iyada ah waxaanu rajaynaynaa dhawaan Soomaaliya in ay noqoto adigu 20 casho kadib inay noqoto hal mid iyo hal maamul waxaan anigoo ku hadlaya magaca ururka haweenka ee gobolka Cayn waxaan soo dhaweynaynaa dastuurka dalka Soomaaliya ee la ansixiyay aad baan u soo dhaweynaynaa shacabweynahan uu mikrofoonka la dhex qaaday telefishinka caalamiga ee Universal TV ayaa si weyn u soo dhaweeyay ansixinta dastuurka iyagoo sheegay in muddaaba ka dhursugayeen ansixinta dastuurka uu yeelanayo wadankaasi Soomaaliya Najiib Cabdulle Cabdixiis telefishinka caalamiga ee Universal TV Buuhoodle